kulan lagu taageeray gudoomiyaha ururka haweenka gobolkiira Barwo Farxaan ayaa maanta ka dhacay magaalada Baladweyne xarunta gobolkiira kulankani ayaa waxa ka soo qaybgalay gudoomiyaha ku xigeenka dhinaca arrimaha bulshada gobolkiira qaar ka mid ah ما شاء الله قف وحل ربعين وسوها الجنو مركو سوها الجنو دولة وش جمر كل حريج روتي في قال قدو مجري أنا هو وسوا تجني إن دو قبل كان إنسان حرو هاي إلى يبقى ما عاد يسكر أمن جيس سوقي هاي هواين كسو إيمان عن درين كود موجين عن قف كي ربعنا درين كود بق برايان أنا نو مال علينا يا هواين كأو أورك هواين كأو مثلا أنا كهر لي عدة إيدونا يا أنا نو مال علينا markaas waxaan waxa mahadis kale isku duwaha wasaaradda haweenka oo garabkayga fariso Marooshim Ciise Aadan waxaan ka heer gobol iyo heer degmo maamulka hirshabeel la madaxda ugu sarsareysa kulli waa salaamaya waxa jira barihan isqa qabsi ururka haweenka iyo waxyaalo yar yar oo iska jiray waana la xaliyay way dhamaatay maamul iyo dowlad iyo meel walbana waa laga helayaa in dhibaatooyin fara badan iyo isqa qabsi waan dhameeyay insha Allah taala google nabadeedana ku soo dhameeyay wixii hadda dacwo qabanay waan u furaynaa anaga haween baanahay waxaan rabnaa mar walba inaan xalino nidaamka nabadda dadka inaan isku keenaa rabnaa isdhexgal bulsho aan rabnaa inaan hadda kadib iyo hadda ka hor inaan sameeyno ma rabnaa inaan dadka kala dirno maanta la isqa qabsado la mucaarado anaga waa tagnay horaan u soconaa haweenka gobolka Hiiraa wuxuu dhisanayaa mar dhow xarumo ayaga ay leeyihiin insha Allah taala محمد طوان علاو ستار تي في بلد وينه